Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asxaabtii baqaaliga soo dhawaada, si wacan soo dhawaada, masha Allah. Wa macni safii oo idinnaa soo dhawaada, aad baan islaamaya adduunka dacaladiisa, meel walba aad ku nooshihiin, insha Allah. Halkan waa barashadeenii filan saarka. Waa sabka loo barto cilaanka habka ugu fudud insha Allah biidhnillaahi kariim. Waxaan filayaa inaad ka faa'iidaysataan duceeda ilmo insha Allah. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada asxaabtayda qaaliga meel walba aad ku sugan tihiin. Waa kanaa cilaan yar oo fudud, waxaan qorayaa si fudud maasha Allah oo aad u qurux badan. Waxaan filayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan soo dhawaada barashada cilaanka, barashada makeupka. Masha Allah biidhnillaahi kariim. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada ardadeyda, aadna waa inay jeclahay sida quruxda badan aad iigu xirantiin. Aad baan kaga mahadcelinayaa kumantidiina quruxda badan intaba waa akhristaa. Masha Allah, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.